madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacabka Soomaaliland waxa uu dhamaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Soomaaliland ee uu ka baxay Allah u naxariiste marxuum Mujaahid Xasan Guura Jaamac oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 6-dii bishii 5-aad sanadka 2020 magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey siyaasi halgamaa ah oo kaalin weyn ku lahaa dib u dhiskii iyo nabadayntii shacabka Soomaaliland, isagoona ka mid ah haldoorkii qaybta weyn ku lahaa halgankii iyo dib ula soo noqoshadii xornimadii sanadkii 1960-kii iyo halgankii gooniyo-sitaaga Soomaaliland ee sanadkii 1991-kii. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxgaradka, waayeelka, aqoonyahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Soomaaliland ay ka baxayna Samir iyo Iman Saadiq ka siiyo. Warsaxaafadeedkan tacsida ah ee kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliland waxaa ku saxeexna Maxamuud Warsame Jaamac, afayeenka madaxweynaha Soomaaliland, Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.